maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa saaka kormeer ku tagay xarunta airportka gobolkani Togdheer oo ay ku sugan yihiin ciidamada kala duwan ee Soomaaliland ee gobolkani Togdheer isla markaasina halkaas ay ku soo bandhigayaan ciyaarta baraawaha ee ay kaga qayb galayaan 18 May 2019 ka soo wareegtay aasaaska Jamhuuriyadda Soomaaliland mas'uuliyiinta halkaas ka hadlayna waxa hadaladoodii ka mid ahaa maanta oo ay taariikhdu tahay 15kii bishii shanaad 2022-ka waa baroobadii koowaad ee gobolka Togdheer waa arkayseen runtiina waa ciidan la geliyay juhdi badan iyo dadaal iyadoo ay bara saabka gobolka ama maamulka gobolku dhammaantiiba iyo degmadaba ama maamulka dowladda hooseba ay dhammaantood ay gacan lagu siiyeen waxaa lama ilaa waana sida hufan ee ololku ay ugu soo diyaar garoobeen maalinta haween ee ku aasaysan qarannimada Soomaaliland halkan waxaynu isugu nimid xuskii 18 May la soo noqoshadii ama dhalashadii Jamhuuriyadda Soomaaliland ee aynu kala soo noqonay xorriyaddeennii qoladii hore ee berigii hore aynu isku darsannay oo aynu kala soo noqonay 19 May oo laga joogo 30 sano maanta ayaynu u dabaaldegaynaa ciidamadii halkaa maray baroobada mareena waxay ahaayeen ciidamo hufan oo isku duuban insha allah waqti yaroo kooban baa inooga hadhay 18 May maalintii aynu la soo noqonay madaxbanaanideennii 1919kii oo laga joogo 30 sano insha allah 13 casho 2 casho aynu hadhayna insha allah dadaal dheeraad oo kale aynu muujin doonaa goobtani waa Burco waa halkii lagaga dhawaaqay waa hooyadii Soomaaliland waxaan aad iyo aad maanta baroobadii koowaad halkan sida quruxda badan ee ciidanka qaranka booliiska saraakiisha dhammaan ay u soo bandhigeen waa ka mahadcelinaynaa haddii alla ka dhigo maamulka gobolka iyo degmadaba haddaanu nahayna waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha reer Burco waxaa lagu yaqaanay xamaasadda maalinta qaranka inay si qiimelo oo waafiya uga soo qayb galaan oo u xusaan dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer waxaa laga codsanayaa ama waajib ku ah maanta waa maalin weyn oo nagu soo foolay insha allah cid kastaaba inay ka qayb qaadato 18 May waxaan uga mahadcelinayaa ciidamada qalabka sida runtii sida wanaagsan ee quruxda badan ee sharafta badan ee u soo bandhigeen baroobadii koowaad ee diyaargarowga maalinta 18 May sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa guddiga qabanqaabada oo runtii iyaguna si wanaagsan oo milga leh runtii hawsha u wada insha allah waxaan rajaynayaa sidaa madaxdii iga horreysay sheegtay ee 2 maalmood baa inoo haray diyaargarowgeennii iyo howlgalkeennii insha allahu tacaala wuu soconayaa maalintaana biidnillaahi alkariim innagoo ilaahay u mahadnaqayna maalinta qiimaha badan ee sabab u noqotay dowladnimadeenna amnigeenna iyo horumarkeenna in ilaahay aan maxay ahaateen ay ugu mahadnaqno waa maalin weyn runtii ilaahayna maxay ahaateen nimcooyinkii ku siiyo in lagu mahadnaqo oo ilaahay loogu shukriyo ayay ka mid tahay diinteennano ina amraysaa marka insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa bulshada gobolka Togdheer guud ahaan maalintaa insha allahu tacaala sidii lagu yaqaanay ee milgaha lahayd runtii ay ku suntanaayeen reer Togdheer iyo reer Burco inay insha allahu tacaala usoo xaadiri doonaan wa Cabdiamin Cabdillaahi Maxamed telefishinka caalamiga Star Burco hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.